maanta waa faraxsanah walaalkay wuu soo laabtay hadda kadib dugsi isla aadeynaa waan ilaalinaa yaa maama miyay heyste farxadda iyo murugadu waa laba shay oo kala duwan isla markaasina saameyn kala duwan ku yeesha bini'aadanka koonkan ku nool gurigan iyo warbixintan haddaan idiin soo gudbin doono waxay ka turjumaysaa farxad wiilkan aada u jeeddaan waa cabdullaahi yare oo saddex maalin ka hor laga afduubtay degmada dharkiinley xaafad ka tirsan cabdullaahi seeta adeer ma fiican tahay intee lagu geeyey adeer intee lagu geeyey yaa ku waday yaa ku waday cabdullaahi ma kala garan karo waa wiil aada u daayar sidaad u jeeddaan waa shan sano jir balse reerkiisa ayaa iminka waxay ku faraxsan yihiin in mar kale wiilkoodii uu dib ula midoobo sheekadeenna ayaan sii gudageli doonaa nala socda maambatuulaahi fiican tahay maanta waa faraxsan tahay maalinkii hore iyo maantay shalay maanta ka waran dib ayuu mar kale ula midoobay reerkiisa wiilkan yar oo markii sheekadiisa aan baahinayna maqan ahaa afduub arxanlaawayaal ay u geysteen inankan yar ayaa sabab u noqday murugo iyo xaalad miirla'aan ah oo soo wajahday aabbaha dhalay wiilkan maanta xaaladda reerkan waa farxad iyo reynrayn waxaana murugadii ka jirtay halkan mar qura ay isku beddeshay farxad kadib markii cabdullaahi yare xalay dad bargaranaya ay ka soo kaxeeyeen suuqa weyn isaga oo ilmadu ay ka qubanayso baadi goobayana waalidiintiisa sida uu inala wadaagay aabe cismaan xaaji xasan oo xaaladiisa caafimaad iminka ay soo hagaagayso nin wax dhalay waa taqaana aabbi oo wiilkiis ka maqan ayaa ahay dareenkayga aad ugu kacay qof xanuunsanan ahay bareshar qabo bareshirkii ayaa ugu kacay alxamdulilah tacaala xalay saddex saac ayaa la keenay wiilkayga asoo bad qabo caafimaad qabo wax dhibaato lahayn saakin dhaktar ayaan geeyay waa soo baaray wax dhibaato u qabo ma laha alxamdulilah haddana waa ku faraxsanahay maanta aad farqubima baa u dhahay farqaha u dhahayna waa ii jeeddaad waa fadhiyaa shalay markaa iimaanadaysa iyo maanta isku midmay ilaah baa mahaddaas kale insha allahu tacaala dhinaca kale hooyo batuulo waa maamada dhashay cabdullaahi yare maanta iyo shalay waa uu kala duwan yahay moralkeeda waxa ay ku faraxsan tahay in mar kale wiilkeedii oo muddo saddex bisho ah ka maqnaa ay dib u hesho alxamdulilah farax weyna noo dhahay alxamdulilah waa faraxsanahay beled iyo baadiyo meelba joogaan walaalahayna alxamdulilah ilaaha noo soo badbaadiyey faraxaa ku seexana xalay maantana faraxaa ku joognaa intii walaalahayna ee ilaahay qurbaysan qurbada ilaahay qaaday alxamdulilah usoo suuq yaraha joogo umad ilaaha iska aragta iska keentay guriga alxamdulilah dad dariskeyn aa soo arkeen usoo oynooyo oo walaalahayn dhoon oo faraxsan yihiin oo keeneen alxamdulilah bacdul cishe qariib tahayaa la keenay alxamdulilah dhinaca kale waalidiinta dhale cabdullaahi yare ayaa sheegay in ay ku dadaali doonaan xanaanada iyo daryeelka wiilkan waxayna uga mahad celiyeen shabakada warbaahinta shabeelle iyo cid waliba oo gacan ka geysata helitaanka wiilkan dadaalka ay ku bixiyeen waalidiinta annaga ahaan tanna quseysa waxay tahay cabdullaahi markii horeba isagoo iska yaraa baan isdhahaynay dugsiga xoogaha la sii qabsado haddana waxaan insha allahu tacaala aan rajaynaynaa haddii ay tahay inuu dugsiga sii watana inaan gacantii qabanno sii geyno markuu soo noqonaa in annagu aan soo ceshano taasaan annaga ahaan aan insha allahu rajaynaynaa in qorsheheenna uu noqdo oo cabdullaahi ama caruurteenoo dhammaanba inaan dhankooda foojignaanta noocaasa inaan u sameynan go'aansanay warbaahinta shabeelle baahintii ay samaysa wax weyn bay bedeshay walaalo badanoona garab istaagay oo soomaaliyeed haddii ay tahay dhanka facebook haddii ay tahay dhanka youtuberada waxyaalo badan baa maxaa la yidhaha dad badanoona garab istaagay waan aragnay dhanka shabeelle waxaan isleeyahay waa boqolkiiba boqol maasha allah iyaduna si qaasaan ugu mahad celinaynaa warbaahinta shabeelle aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wax badan bay ay maxaa la yidhahdaa noo qabteen ilaahay subxaanahu watacaala unbaa ka awaalmarin karaa iyaguna shalay iyo maanta waa ay kala duwan tahay xaaladda gurigan ka jirto shalay gurigan waxaa ka jirtay murugo taasi oo ku aadan maqnaashyaha wiilkooda yar ee cabdullaahi balse maanta reerkan gebi ahaantoodu waa ay wada faraxsan yihiin maadaama ay dib ula midoobeen wiilkooda cabdullaahi yare oo xalay xilli dambe loo keenay xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle tv